dhabti in ragoodii la yaaceeb ku dhaashaday ha yeeshee magaankaa dhumay ee magacii dhooqeeya la yiraahdo dhunkaal iyo sun buu caawa dheefsaday waxaan cunay u dhaafaynin buu dhunyadu cunay halabuur waxa si kooban loogu sharax ama loogu qeexaa oo la yiraahdo waa nin taaganta ka faalin kara timaadada ka fuulin kara tagtadana ka faaloon kara waxaan ay sugaanteedu u badan tahay baan odhan karaa adigu arrimaha bulshada ayay u badan tahay kulan habboon daawadeelnihiintiiba meel waliya madalo badan naga daawanaysan ku soo dhawaada barnaamijka maasiin madadaalo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka star barnaamijkan waxa idin daadisa anigoo nadiira maxamed axmeda haddaba daawada barnaamijka maanta waxa inagu marti ah halabuur axmed muuse ugu horreyn halabuur waan kugu soo dhawaynaa telefishinka waana kaaga mahadcelina sida uu roobaday waqtigaaga noogu soo bismillahi raxmaani raxiim ugu horreyn ilaahay baa mahad iska leh subxaana watacaala mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan muqaalbaahiyaha star oo adugu horeyso adigoo nadiira ah iyo kameramaanada dhammaan aada iyo aad baad umahadsan tahay walaal waan dhowahay aad baad umahadsan tahay mar labaad baan walaal axmed kugu soo dhaweynaynaa intinaan barnaamijka u gudagelin waxaan ila wadaagtaa taarikh nololeedkaaga oo kooban waad umahadsan tahay nadiraay su-aasha haddaan kusoo dhawaado taarikh nololeedkayga wuxuunaan u fahmay halkaad ku dhalatay iyo halkaad waxbarashada kasoo bilowday iyo inahaas anigu saad magacayga hore u xustay waa axmed muuse xasan waxaan ku dhashay dhulka loo yaqaano soomaali galbeed gaar ahaan gobolka jare la yidhaah halkaasaan waxbarashadii asaasiga ahayd ee dugsiga qur-aanka kasoo bilaabay waxbarashadii maadiga ahayd waxaan ka bilaabay magaalada hargeysa oon ilaa hadda ku noolahay wuxuuna ka mid ahay halabuurada da-da yar ee soomaaliyeed halabuur waxaan u gudageli doonaa su-aalaha tooskaan kugu talagalnay inay barnaamijka aad nagala qayb qaadato in halabuure kaasoo horreeyey waxay ka bayaamiyeen in hadal aan loo adeegsan ereyga abwaan oo loo adeegsado qofkii daahaan jira boqol iyo ilaa boqol iyo konton iyo wixii ka weyn marka halabuurkiina abwaankii maadaama intaa loo adeegsanayo halabuurkiina uu qeyba badan yahay qofka ganacsi la yimaado qofka wax kale abuur wax leedha halabuur marka idinka magaca khaaskee lidin adeegsanaya mu waad mahadsan tahay nadiraay su-aasha waxaan uga jawaabayaa halabuur markaan idhaahno horta halabuur waa uu qeyba badan yahay oo saad u sheegtay waa halabuurkii ganacsigaas hoosgelaya qofkii fikradda halabuur ee ganacsi keenayay kii suugaantaasoo qeybgelaya marka annagu bahdan aan ku abtirsadaa waxa weeye halabuurkii suugaanta oo suugaanta qeybaheeda kala duwanaa bay curinaysaa marka ereyga abwaanna waa isagu maxaa hayday ka weyn yahay oo dee halabuur qof suugaan ama abwaan looma adeegsan karo qof suugaan imaka bilaabay ama maansooyin curiyey halabuur waxa si kooban loogu sharax ama loogu qeexaa oo la yidhaahdo waa nin taaganta ka faalin kara timaadada ka fuulin kara tagtadana ka faalloon kara marka oo loo jeedo dee nin maxaa hadee adigu ugu yaraan konton sano ama lixdan sano jiray lixdan sanona ka war qaatay oo warkooda haya oo markaa dee maxaa hadey nolosha wax badan uga soo joogay laakiin haba ayuuna hadduu doono suugaantaba curin ama suugaanyahana uu noqon karaa marka abwaan uu ka macno ballaadhan yahay halabuur halabuurku waa qeyba badan yahay marka annagu waxaanu ku abtirsanaa qeybtaa suugaanta curisa halabuurka suugaanta waan ka socon doonaa dhinaca su-aalahan weli usii socon doonaa in halabuur marka aad maansoonayso ama aad gabayso suugaantaad inta badan maxay ka hadashaa ama ay u badan tahay ma oran karna waa su-aal wanaagsan su-aasha ah suugaantaadu maxay xooga saartaa ama ay u badan tahay ama mawduucee baad aad uga faallootaa su-aashaasi waxa weeye waxaan ay suugaanteeda u badan tahay baan odhan karaa adigu arrimaha bulshada ayay u badan tahay haddaan si kooban usoo koobo waxay ugu yar mawduucidaan ka faalloodo siyaasadda iyo jacaylka mawduuc loo yaqaano labadaas mawduuc weliba jacaylku ha ugu sii yaraadee siyaasadda dhowr gabay waan ka sameeyey laakiin labada mawduuc baan ugu yarahay waxay xooga saartaa wadaniyadda amuuraha islaamka maxaa haydee qabyaaladda oo maxaa haydee ay ka dhiirigeliso ummadda soomaaliyeed inahaasay xooga saarta walaal axmed waan kugu hambalaynaya xataa qofkiigu halabuurkii ugu horreeyay idhaahda dhinacaasi jacaylka waan ku yaray maadaama tiri dhinaca jacaylka hal maansi baan ka sameeyey halkaasi maansoon la wadaag haddii ay qiso leedahayn adigoo qisadeeda xitaa noo raacinto su-aasha haddaan kusoo dhawaado waxa weeye horta mawduucan jacaylka la yidhaahdo sababtaan ugu yaraaday maaha inaanu sahayno ambaanaan jacaylka aan leeyahay waa wax jira maaha balse waa halabuurkan dambe haddii aad u fiirsato imaka suugaantoodu aad bay xooga u saartaa mawduuca jacaylka waxaanan aaminsanahay anugu inuuna jacaylku imika waxaasoo halabuurku mashquulaan oo muhiimad sii siiyaan unahayn jacaylku waa qeyb nolosha ka mid a laakiin haddii jacayl lagu wada mashquulo halabuur oo dhani kii dee wax afriis ku geeyaba uu jacayl yidhaahda jacayl baan ka hadlayaa kaalmihii kale noloshaa dayacmaya waxaad arkaysaa halabuur badan oo
دمیلها برای بلشده کسی او یا میرسی او هنوز او قریود دیا تعال یاری مه که حالیا مرکا وحاء که قروح بدن یه دو موضوعی دکلای نرش یه دعما کلای نرش کبنان دلگو فیو یه کلمه کلای نرش کبنان حتی اون کشور دوادو لب ما انصایی رو ملاینی هنن تعال کیا امورها لحیرک سنی وحد چرت ما انصو آن مکان آ صورت قبلا دارن لایر هذا اما جبای لایر هذا هیگوین هیگوین حکه حالیا قصه یا این که دختر تبلش دهیم که این کسایی مکی راتی این تاسو آهن ایداد که این سامانی دو همسین قف مرکو دبده کیم دوین و محیه دی نوشی سو ای محیه دی دکه این سیدا تانی مکسال هان اینم با اینم دبده کسای دانان ایه کیمی سیدا حال کن اینم که چوگا و لوی دینی سو علی محیه دی محکش قیا یا واقلام یا حال موی دینی یو وحليه في سكو طلكو جلا مرة ركو جلا عورنا يينكو حقوقي متبته بس أنت هسي يقولون ته مركا نين يينان طلك شوقي أو محيري هسي ولاجها أو نين كي طلك شوقي نتبته كي من أنتي ولا شيء كي سنة إيه أما أي أنت بدن ته سوي ده ودين حير كا وكا قاضي ودونكم مقولي أيك هذا صح ما صدق هاي جوين بلا رأي نين كي بمر كرنا خسنا يا مروح لبعض توصل مريب شيء جيا مروح في شيء جيا نون تعالكو يا الدنيا ده الدنيا طبعا ما تبعش برسل لكنه ما تعرفه نما مركات ده كسور ولا ما صلا أمجد ويا وهيجين بالله ما قيسة وحكم بلا ما صايرتي أن جيال يجيال أنا جوجو بقى يجيني أن كبير تان وحري أن جارو قا هذا جسين كبيرتي إجا شرتي إجا ما أيدي ده قبلها كبير تان كلا بحيو بدي جنبولي ده جودها هرقيسة إير تان جودي كبرندي يقرطوم يا أواري إلا ثانية قاشام سقومها جنتودي يلا صبري جارودي دلك جوني هدي یار تنگیس ول باور هرای آودل گفروگی یار تن بلکه گو بیه گریه گریاد بن کرد یه ایلا گرو چپو ثردن گابیه دل حس ک یه ایلا گو من که حتی نبض تلاله کاما گابسانیم اون کو مرای گرو گل استرفی دید یه بوره داینوگو گاری گریگی ثکدر یه دل کی لسله کردن ایه قبل کی او ویاش یه دانه گرب که دبن ک گویه سیا سرار ایل ک گان کیس سبادی جمانت یه ایلا لاس گرو دو گریگی ترویش ک یه تلاح کل در که نگذا یه گرو یه ایلا قبلا دا کنفر حمر گویه دیار تنگیس ول باور هرای گوبن یرتن آوده دو قتل گرایی گالی حیقال و گویانو کلاگیگ نی گرب تن کسوجی وح بدن گلی لاتیه و ایگویی سکبار دان چلا تنیه گارتی هیچشانی کبار و چلا گرب لوی درشی آگو مرا لگر رونی هی یه فره گود کوده و آدم کیه استگان این تو چپ کو جوای آنگون تماهینی نو جمع استح دل ده و آگون نموی نه آنو آنگون تهیونیه گاری آیانه کر نخسته گوبدی آدینا وادی مه کرانه گوبت وای گروده گوبد گونی سو آموگ گرایه دان کوتر شی یه هدف مقاومت گوراگ گلیه ناتو خوشیم. ادو دنیا دنگود شوگا پلگرفه. و حنگ بیکن عجرا شواده. گوبد گوبی استادی و حدی بگه سوگاری. گاچه ای هر رادیو حنون لگمان یوبی. تیم هنگود کی علی کبدان گالو عیداسی. ایگونین گوری های دان کوگل مانه های. این تان گلاب عرق یا کمری گوره همینگ. بهلگونی گابلی کود عیم ملود کوسکوسی. کود عرمگن گویا و حادری تو گوری. و حنگود کوچکسی ترد و قدمان سعیم. ایگونین گوری های دان کوگل مانه های. گنگر روح لسی دیسی وحنه دلک جور جوری گونه سعد و حیق دیگه گله ایدی دی گیان کیه داد کی خلو حنجش کوچه مگی کبر کلمه وای ندان کافی لعجربه گل حرای دوادی تیه گویه یه ماله گادید قاضی تیه گیه شاحمانه کرک یه هل بوله ود نه گیست بدحیس ادا جعلی گور هرت گو گارو معامله های گونی کبر یه دان کوچه مانه های مهمه رگون که دان کبی کدی اقصیو مرگیت کیال و ما قبقر گون تیالی میت کوچران وحد گودی یه وحد گارو مضاعیسون گیان کلا برباره نفی لعجرب لسیه گیسی آنی گو کلا با نلول لگوله ارمانی لمه گورسده او گورتی لمه وگه گرکرقات کلمه گوره او لیلی لمه گهتو گماریه نین ملوده کلگا علگو مگاری یه گونی وارده ماتا چعیل بانسی گوره هین آنو گو کمان گاسرینه ادیگو های گوین گدب عاشق و دوران نفسی گو او حانگو این گرم العاشق افیدی در تا گابس بانا احمد وحنا لبه دبتا وقتی گو گوریسو گانتا خصوا بیرتای ایو گبی گان سوگان تا استهمین آن وحورن کرا، اما این هیبه دیو چرت استهمین ای حیه دی هیبه یو چرت تو کل سوگان تو و هیبه قف کو ابران انت و بدن و قف و مرون استهمین وحورن کرا مرکه حلقی وحور است وحه هید لب کن لحیه طبعا تطبیق طبعا میره هست ای هید بانو ملاینیا دانا خالدانین وحی وحوری آن عریی کبای بو به هوان چال هایا مل آن وحک برننی ایان او قرن چمن آن مرکا سمنی نیبان اوگو تلاگلای آدان میریسی کسو آتو میشه مرکا آن یه رحیسی نی
aan computer lagu taamay tubaha ATga iyaga tacliin caafimaad ku tilmaan bixin iyaga ku taabtin xisaab kuna tusaaleen marisa noocaas ah oo meesha kaga hadlayay markaan ka qalin jibinay ayay ahayd 2016 oo ay ahayd 17 intii u dhaxaysay ayay ahayd in ahmed aan imma ka maasooyinkaaga saaw ee goolii ku wad media soo galsi waxay ugu sameen badnayn maansadii dhanbaal ee ka hadlisay tacdiyada dumarka maansadaas waxaan jeclaanay in aan iga daawadaashin la wadaagto waad maasan tahay nadira waxaan ku soo dhawaanayaa gabaygan dhanbaal kulay asna waa gabay dhanbaal wuxuu ka hadlayaa tacdiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed guud ahaan wuxuu urtay 2019 tartan la qabanayo wasaaradda warfarinta qabanaysan kaga qayb galo kaalin saddexaad iyo labaad meelahaas mid bay ahayd ay gashay maansadani markaas maansadan ama gabaygan ay raahdee wuxuu ka hadlayaa oo tacdiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dhaqan cusub oo dhawaan lagu soo kordhay inkastoo Ilaahay makiinaga yar yareeyay aanay wax bariyahaas dhicin haddana dhaqan ah in hablaha Soomaaliyeed inta la faro xumeeyo haddana maxay ila dilna loogu daro arrinkaasu ayuu ka wacyi gelinayaa guud ahaan ragga waxa weeye marka gabaygan haddaan asaga kulay soo furi doona dhanbaal weeye dhanbaalkana waa ragga Soomaaliyeed dhanbaal ku socdaa ma farriin ku socota weeye oo aan ugu badee kow ka ahay wuxuu ku bilaabmayaa nin Maxamed Faarax Miral la yiraahdo saaxiibnahay baan ku soo qabsanayaa in Faarax uu dhudhi gabay dhowr gumaan curin maan soo dhudhumin waa hadaan dhaabadeen jiray saakana dhaliil baan arkay ee kuma dhawaaqayn aadna ila dhadhami waadigii dhuuxi jiray waaye qaafiyada ila dheeho iyo dhererka miisaanka darba ararta soo dhiigta ama se dhowrtaysta aan sawo u dhashay aan ka dhuro dhalooda suugaanta hadii ay iga dheelido aniga waanay dhacahayna ma ay dhagtuba diido oo ay dhadhami weydo dhabadii raggii hore haddaan dhinac ka weydarsho dhaliishayda ii sheeg intaan dhacmin hawraarta afartaasi waa dhoolankooday dhibic xoraadkii afar kale tixaan dhaaday iyo dhaawac ugu yaalay dharaarahaynu joogno iyo waqtigan dheelmashada taagan dhagtu waxay malqaysaa cabdow dhiila iyo yaaben maan dhow ninkii doorahaa dhaygagladi waaye dhakafaar daraadii shanta dhaban la saaraaye gabdhihiina dhurwaaba u baxay oo dhuuxay maalmahani dhirbaaxada habli aan lahaa hoy ha laga dhowro dhamo caarkii aan kugu lahaa yaan dhangadi daarin dhagta dhiigga loo daray cabdow dhudi walaashayn dhagta dhiigga loo daray cabdow dhudi walaashayn dhadigoodnin hoos maray ayaa dhibay gambool oo yahanka ayaa dhibay gambool oo yahankoodii mid baa dhaawacay oo hoos u dheeliyay dalashii mid aan garanahay dhaqankii Soomaali damiirkiisa ruux u dhintay oo dhawaan baa helay ciil bay la wada dhiriyeen gabdhi dhiranaan jiray waa kuwa ka dhuntay ee misana dhaafay sabadii dhunigana waa kuwa cunay ee dhubtay dabadeeda shisheeyuhu hadii uu ku dhaco waad ku dhimataay dambarkooda ki dhamay ayaa dhigay xabaashi dhigooda kaymoodayeen baa dhabo u galay kay ku dhaadanayeen ayaa dhaafshay noloshii mid dhidhiya mid aan dhaadin iyo ki dhibtay geystay dhaleecadu labood oo dhanbaysa ka dhinaxtaa dhabti in ragood ila yaa ceeb ku dhaashaday hayeeshee magaan ka dhumay ee magacii dhuuqiya la yiraahdo dhunkaal iyo sun buuca waa dheefsaday waxaan cunay u dhaafaynin buu dhunyado cunayay dhulkan lagu cadaabiya oo cambaar dhalada loo saariyay ama dhamacdi naareed rabbigo kaga dhalaal shaaba ninka hooyadii dhibay ayaan dhaaxaladahayn ayaan la dhowran ceebtan ee ragow waa mid dhimac weyn afartaa dhardhaaraya haddan geedi kala dhaado dhiganaha tusaalaha haddan dhinac ka faaloodo dhanka kale haddan ka wuxuu afartaa dhardhaaraya haddan geedi kala dhaado dhanka kale haddan ka tuso dhanka kale haddan ka tuso oo geedi kala dhaado dhiganaha tusaalaha haddan dhinac ka faaloodo hadii bahal dhacoodiga bartay dhacanta soo jira misna dhowr habeen soo noqdo dhagarna uu geysto dul dhabaha haddaad kaga gufeyn oo dhababin oodin inaad qayd dhowrtaysato baa dhaaraarcada ana dhaqan lagu soo kordhay oo na dhalan doorshay hadii aan dhaleecayn ahayn oo dhab uga dayrin oo sii dhumbuuqsada misana dhabarka sii jeedso anigay dhaliishayda tahan waxaan ka dheefaya kamasta dhowrsanayo afkan dhacantu haynayna dhaliishaada kuu sheegay oo dhumashada diiday dhiigbaxaaga kuu taabtay iyo weli waxaad aadin dhiggaygow xiskaagiina faray sharaf inuu dhowrto dhiggaygow xiskaagiina faray sharaf inuu dhowrto waxba arartu iyo ila dhammay ee waxaan ku dhuuxiyay fariin dheer ayaan dirahaya ayaana idin dhaafin gaban yahow dhanbaalkaygan maqal oo dhab ugu fiirsa hablaheennu waa wada dhabeel dhaqansan weliyo dhigdhaxada adduunka iyo naflaha dhidibkii weeyaana soomaali dhalad weeye oon kala dhantaalay inay mid ku dhalay midii ku dhaxday iyo taad ka dhali doonto taadnaaska soo wada dhanteen dheeman inantiina dhaayaha qabowgoodii iyo waa mid nagu dheere dhanka gaalayaashiyo maraan yaani naga dheefin mid darooga soo dhami jirin oo waqtigu dhaafay dhaandhaan shishida nagaga yimi shilimayuu dhaafsan ilma dhabanka iyo qoyni oo dhowra sharaftooda yaan dhexdeenna waa lagu bahdinin
dheeman inanteena ka dhidhiya hadii war hablah dhibir la gaarsiyo dhibir sanada naxariista iyo yaan la dhigin diinta oo yaan u dheeliman hidiyada dhaqanka Soomaali in alaay la xarjeen maasada si aad ugu dhagato mugi miisaanka lahayd in intina barnaamijka soo gabagabeen halabuurka dhidhi ku rajin doona isaga maasada ku soo gabagabeen doona aan maasada ugu dambeysay in ku soo xiri doono magaciida wax la yidiiilo maasadan waxay ka hadlaysaa een aan idaaho gabaygani waa gabay saddexduba een wuxuu ka hadlayaa amuuraha islaamka een gaar ahaan 2020 bay curatay xilligaas oo ku beegnayd maalin jimca ah oo xariga laga jiray ama dib loo furay masaajid loo dhin jiray ee Sofia ama madhaf markii hore ahaa magdhabo masaajid loo bedelay een arintaas dhacdada een qof kasto islaam farxad gelisay iyo maxay hayday sida ay cududdu islaamku u soo noqon doonto ayuu ka hadlayaa een gabay gumantoos geli doonaa wuxuu ku bilaabmayaa een asagana nin shacab Ismaan Cabdullaahi la yiraahdo ku soo qabsanay saaxiibnahay een ayaamahan bawaayaha adoon waan ka urgooyay urugadana waan laasimay ina Ismaano waa leelkii maan ladahay urku taalada ay arartiyo tixda idina ma soo agaasimina wax kalena lamaan aamusin ee waa amur culus ee ummadaan u baqayoon lahaa waa allow sahla saakoon aroor hore kacay onarlada fiirshin ee awood goomba urtay oonan waa araga eegana war lagu faraxa soo awaal baxay milaygina irmaana wakaas oo kuday Robert arbihina wakaas oo kacay ee ugaarsaday diila soo muqatiyo faraj ilaahay saahanka wata loo igmaday wiilal aamin ah geediga wata loo alkumay ilankii guushii aorti wata lagu furay meel ugbaad badan ee eedaanka waa ka ka baxay aya Sofia Erdogan wakaa dhiriday iyo ehlu diinki ayada wakaa noogu furay subax arooriyada islaamkina wakaa faraxay idil ahaantii gaalkina wakaa ooyaya in aan muslimiinayna aygi u weynaa iyo ninki amarka siinaya asqadi taram waa kanoo aamus doorbiday taram ba markaa mareykanka haystay asqadi taram waa kanoo aamus doorbaday afshir dhaha islaam oo dhan oo aridki doogowi wuxuu gaalku aanada qarxa iyo armeygu faana kolba wuxuu eedaan gelin iyo in daba qaado argagixisa igu sheego iyo ruux arlada biyay ama amarku taaglayo weer askaba sheegto aflagaada joogta wuxuu aaniga ii geysto arligii dalkayga wuxuu ayar kala gooyo ummadii wuxuu qaybiyo aanay igu beero afkubaad sibeeniyo wuxuu igu agmeeraaba adduun kala wareegi malaha eega way tahay arxdu ka jabaya dhawaan waana la arkay abshir dhaha islaam oo dhan oo aridki doogowi gaalada ideylkoodba waa ood wadaag rumaha yahuudiya nasaaradu ilayn waa ilma adeerkii arad islaameed ku koray oo abay oo naaxay falastiin wakaa ololiyay ee amni u diiday taa looma waayeen hadii la isku uur yahay inagaan si eray soo dalicin oon ah urineyna Erdogan sidiisa hadaan aragti dheer leenay oo inaan indha hoos u rogin mama ishaaqdayna ee taas waxan saaraya umaradeenaasi hadaynaan urax kala baqayn oo inaan qalaladeecin in edeb uu ku mar la dhulka oo muadiyadoodeena in makaan si laga aamuseen idam ilaahay abshir dhaha islaam oo dhan oo aradki doogoy أحمد الله أنت سوغان ما صدق بلودي سام ما كوي لا ما سوي إن كورا دشات كأخر دي تاسنا وكو قام بلين كده هني جب هم بحنتا ودل أنت سيد كوسا جب جبين برنامج في معلومات ما تهدي كوتا لقلي هلا بور كات بنو كمهل إن السوق رح بدو مختار موسى هورا أنت عم كوك مدونة برنامج كبرنامج كهيا ما عندك سيد تري أسيد أي نوع هذا هذا oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland